ومركله iyo barnaamijkeeni Somaliland la wada leeyahay hadaba toddobaadkan waxaynu eegi doonaa cadaalad iyo garsoorka Somaliland siday xabsiyadu yihiin waxaana qayb ka arrimaha uu barnaamijkeeni xambaarsan yahay cadaaladii Somaliland oo duun yeedhinaysa maxkamadihii lagu irkan lahaa oo laga orday muddo dhaafka jeelasha maxaabiis muddo dheer xiran xukun la'aan iyo qabta iyo gurrac wareegsiga awoodii dawladeed cadaaladu waa asaaska nolosha waa meesha laga qiyaasay heerka dawladnimo waa halbeega kala dambeyntii u sinaanta sharciga waa kafadaha isku si ugu garsoora danyarta iyo taajirka waa halka u hiilisa kuwa awood lahayn isla markaana xakamaysa kuwa awood u saaxiibka ah waa hay'adda ugu awood badan nidaamka dawliga ah kana madax banaaninta kale danka kalena waa mid kamid ah hay'adaha ugu nugul inay jeebka u galaan dawladda ay hoggaanka u hayaan kaligitaliska iyo kuwa ehelka u ahayn hoggaaminta ummadeed haddaba waa noocee hanaanka cadaaladda Somaliland kaga hadlimayna barnaamijkeena ra'yiga shacabku ka qabaan garsoorka hase ahaatee waxaynu ugu horeyn beegaynaa maxay tahay shaqada hay'adda garsoorku qodobka 79 ee dastuurka jamhuuriyadda Somaliland ayaa qeexaya oo tilmaamaya waxaanu qodobkani dhigayaa inuu qaranku yeesho wax garsoor oo hawsheedu tahay u garnaqa ka dhaxeeya dawladda dadka iyo dadka dhexdooda iyo waliba in waaxda garsoorku ay hawlaheeda u fushato hab waafaqsan dastuurka oo ka madax bannaan waaxyaha kale ee qaranka hay'adaha garsoorka ayaa waxa ay ka kooban yihiin maxkamadaha hoose ee degmooyinka maxkamadaha gobolka racfaanka iyo maxkamadaha sare ee dalka oo guud ahaanba maamusha hay'adda garsoorka dalka maxkamadda sare waxay ka koobantay 12 garsoore oo 10 kamid ah uu toos u soo magacaabo madaxweynuhu iyadoo aanu u baahnayn ansixinta golaha baarlamaanka iyo guurtida toona sidoo kalena waxa uu eeri karaa xilliga uu doono haddaba maxkamadda sare ee dalka shaqadeedu maxay tahay marka hore waa guddoonka guddida cadaaladda dalka oo maamusha dhammaan garsoorayaasha maxkamadaha marna waa maxkamadda sare oo dhageysata dacwadaha dadweynaha ee ka soo gudba maxkamadaha hoose waana goobta soo saarta go'aanka kama dambaysta ah mar kalena waa maxkamadda dastuuriga oo fasirta shuruucda iyo qodobada dastuurka ee lagu murmo sidoo kalena dhageysata dacwadaha dadweynuhu ay ka keenaan laamaha xukuumadda mar kale waa maxkamadda cadaaladda oo dhageysata dacwadaha ka dhanka madaxda sare xisaanada leh dambiyada lagu soo oogo maxay yihiin guddida cadaaladda guddida cadaaladdu waa hay'adda qaabilsan magacaabista iyo isku beddelka garsoorayaasha waxna gudoomiyaha maxkamadda sare waxaana xubna ka laba garsoore oo maxkamadda sare ka socda xeer ilaaliyaha guud agaasimaha wasaaradda cadaaladda gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda laba xubnood oo golaha wakiilada ka socda laba guurtida nasiib darro 10 xubnood ee guddida cadaaladda 6 kamid ah waxa magacaaba madaxweynaha dalka waxaana taasi muujinaysaa in guddida cadaaladdu ay yihiin farac kamid ah madaxtooyada أنا hay'adaha kale ee dawladda ee ka shaqeeya arrimaha cadaaladda guddida cadaaladda uu gudoomiye u yahay gudoomiyaha maxkamadda sare oo qaabilsan la xisaabtanka garsoorayaasha iyo hay'adaha cadaaladda wasaaradda cadaaladda ee dalka oo maamusha xabsiyada dalka isla markaana xukuumadda u maamusha siyaasadaha cadaaladda taliyaha asluubta oo qaabilsan haynta maxaabiista dalka booliska oo qaabilsan soo qabashada iyo baadhista eedaysanayaasha xeer ilaalinta oo qaabilsan eed ku soo oogista eedaysanayaasha loo haysto ciqaabta dambiga ah iyagoo matalaya dawladda garyaqaanada oo difaaca eedaysanayaasha iyo maxkamadda oo u dhaxaysa dhinacyadaasi haddaba marka si guud loo eego 10kaasi dhinac ee ku lug leh arrimaha cadaaladda 8 kamid ah waa xubno kuraasta ugu fadhiya dekreeta madaxweyne 8daasi ayaa kala ah gudoomiyaha maxkamadda sare wasaaradda cadaaladda xeer ilaalinta guud taliska ilaalada xabsiyada taliska booliska gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda hay'adda dambi baarista ee CID iyo garsoorayaasha maxkamadda sare hay'adda garsoorka iyo cadaaladda ee dalka ayaa inay ka madax banaanaato waana sida uu dhigayo dastuurka Somaliland taasi bedelkeedana waxay noqotay cadaaladda dalku mid ku jirta jeebka xukuumadda iyo xafiiska madaxweynaha sida iyana ku cad dastuurka Somaliland waxa uu ku nisbaynayaa dawladnimada ka jirta Somaliland inay ku dhisantay 3 dhardhaar kuwaas oo kala ah baarlamaanka oo qaabilsan sharci dejinta xukuumadda oo leh fulinta iyo garsoorka oo ay ku aroorto cadaaladdu kana madax bannaan dhinacyada kale haatan waxa madax u ah 3daasi waaxood laba kamid ah madaxweynaha iyo gudoomiyaha maxkamadda sare aadan xaaji cali taasi oo ay labadoodaba midayso qaybta qabiil oo ay u dheertahay saaxiibtinimada siyaasadeed taasi oo keentay isku milanka dhardhaaradii dawladnimo waxaana ka dhaxeeya in kuraasta la isku ilaashado oo madaxweynuhu kursiga ku ilaaliyo gudoomiyaha maxkamadda sare maadaama uu awood sharci u leeyahay beddelka iyo magacaabista mid cusub halka gudoomiyuhuna uu isha ku hayo cid kasta oo furata dacwad ka dhana madaxweynaha iyo eheladiisa taasi oo ay qayb ka noqonayso muranka dhuleed ee u dhaxeeya qoyska madaxweynaha iyo danyarta oo ay ku muransan yihiin deegaanadii ay ku ubadgaleen iyadoo halka ay sulayrkan lahaayeen ay tahay garsoorka aan wada aragno
hase yeeshee madaxweynuhu waa shakhsi fahansan qaabkii uga takhalusi lahaa miisaan kasta oo xakama u noqon kara taasi awgeedna waxa uu wasaaradii cadaaladda u dhiibtay wasiirka haatan ee cadaaladda oo ay ku eg tahay shaqadiisu in loo diro ka qaybgalka siminaarada iyo xafladaha gaarka ah waxaase hawsha wasaaradaasi si toos madaxweynaha ugaga mas'uula wiilka ay qaraabada dhow yihiin oo muddo dheerna ku noolaa aqalka madaxweynaha laguna magacaabo Cabdiraxmaan Musaabaqo kaasi oo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda isla markaana ku jira guddiga cadaaladda ee dalka waxa iga xasuusina inaan wasiirka cadaaladdu kamid ahayn guddiga cadaaladda taasi bedelkeeda waxa ku jira agaasima Cabdiraxmaan iyadoo uu dastuurku dhigayo inuu ku jiro halka agaasimaha wasiirka cadaaladdu su'aasha isweydiinta mudan ayaa hadiiba hogaankii cadaaladda ee dalku sidaasi yahay garsoorayaasha maxkamadda hoose sidee loo maamulaa sida aan xogtayada ku ogaanay garsoorayaasha maxkamadaha waxa magacaaba guddiga cadaaladda oo aynu hore u soo sheegnay inay badankoodu ku jiraan jeebka madaxweynaha haddaba garsoorayaashu marka ay ka garnaqayaan arrimaha ay danaynayso xukuumaddu waxa loo yeedhiyaa xukunka ay soo saarayaan kaasi oo lagu soo qoro xafiiska madaxweynaha waana sababta aad marar badan u maqashaan dacwad dhagaysigeedu socday oo loo ballansanaa 10 subaxnimo si lagu dhawaaqay intaanay libdhadu soo bixin haddii ay isku dayaan inay ka dhagaadaygaan amarka xukuumadda waa garsoorayaasha ee waxa hortaala bedelkeeda oo ah inay ku waayaan xilka ay hayaan ama in loo bedelo tuulo aad uga durugsan deegaankooda oo aanay xamili karin taasi oo kaliftay inay badiba garsoorayaashu siiskooda isku casilaan waana nooc ka mid ah cadaadiska ka dhex jira hay'adaha garsoorka Somaliland taasina waxay meesha ka saartay gabi ahaanba madax banaanidii garsoorka arrintaasina waxay keentay in dad kale awoodda siyaasadda iyo dhaqaaluhu inay meel marsan karaan arrimaha ay doonaan halka ay meesha ka baxday xaq iyo xuquuqdii danyartu garyaqaanada ka dhexdooda maxkamadaha oo qaarkood aan la sheekaystay waxay xaqiijiyeen in culays badan la saaro xilliga ay galayaan kiisaska ay danaynayso xukuumaddu waxaana intaasi ku dareen in haddii ay ku adkaystaan inay dacwadaasi galaan in marka uu xukunku dhaco kadib in la bartilmaamadsado garyaqaankaasi ayna la kulmaan cadaadis nololeed tani waa sababta garyaqaano fara badani uga haajireen Somaliland qaar kalena waa daawateen iyagoo ka tagay shaqadii ay shacabkooda u hayeen geesta kalena waxaa xog badan aan ka ururinay xabsiyada kala duwan ee Somaliland waxaan ogaanay in ciidamada asluubta ee dalku ay si wanaagsan u hayaan maxaabiista oo qaar badan ay ka mana sheegteen waxaana xabsiyada ka dhex socda casharo lagu barayo maxaabiista arrimaha diinta iyo quraanka intii aan ku guda jirnay xog raadintan qaadatay ku dhawaadka dhowrka bilood maanu helin xogo sheegaya jirdil ama tacadiye ka dhaca xabsiyada hase ahaatee waxaan ogaanay inay maxaabiis badani ku xiran yihiin sifa awood sheegasho iyo sharci darro halka kuwa kalena lagu ilaaway xabsiyada oo ay muddo dhaaf ku yihiin xilliga xukunkooda kuwaasi qaarkood muddo dhaaf xabsi ay yihiin muddo 13 sano 5 sano 4 sano ilaa 3 sano iyo ka yar taasi oo salka ku haysa cadaaladii oo meesha ka baxday kadib markii ay isku dhex milmeen hay'adihii garsoorka iyo fulinta isla markaana ay maxkamadihii gacanta u galeen xukuumadda haddii aan xusno qaar ka mid ah maxaabiista ayaa siibtay aafada awood sheegashadu waxaa ka mid ah macallin Cabdiqaadir Nuur Maxamuud iyo Abwaan Baashe Xasan Maxamed oo 23 bishii Afraad 2018 goor habeenimo ah lagala baxay aqalka ay ka degan yihiin caasimadda Hargeysa iyadoo ay shirkadda Somcable ku eedaysay inay jareen qaar ka mid ah xarkaha shirkadda markhaati iyo cadaymo la'aan ay ugu jireen jeelka muddo ku dhow 2 sano waxaana la sii daayay 20 bilood kadib iyadoo aanay helin wax xuquuq iyo magdhawa kadib markii lagu waayay dambiyadii loo haystay oo awalba ahaa qabti adeegsiga awoodda maal halka laba eedaysane oo la xidhnaan oo ku dhacay xukunka 7 sano oo xariga iyo lacag dhan $625,000 Mareykanka ah dhibanayaashaasi oo kala ahaa Maxamuud Cusmaan Khayre oo markii uu dhacay xukunka maxkamaddu baxsaday firxadkiina ku jooga Muqdisho iyo Cumar Cabdi oo looga dhigay xukunka 3 sano iyo bixinta hantida dhan $625,000 haatan ku jira jeelka Hargeysa maxaabiista kale oo xidhan adeegsiga awoodda maal waxaa ka mid ah Mukhtaar Xuseen Cali oo xabsiga ku jira 27 bishii 8 2015 ku dhawaad 5 sano Mukhtaar waxa uu xabsiga ugu jiraa rumaan halka sharcigu uu dhigayo inaan qofna lagu hayn karin rumaan muddo ka badan 9 cisho waxaana uu Mukhtaar muddadaasi xukun la'aanta u xiran yahay mulkiilaha shirkadda Al-Harbi Cabdiraxmaan Faarax Harbi أحمد إبراهيم جامع والله يقان أحمد بلبل وحاول حدنا حكم دان صدح سنة وحانو مدداف كوي هاي تشيلك كدوات صدح كله دانك كله تطبيع طبنكي بشي أفراد لبدي يكون يسقالي طبنكي يا صحفي عبد مالك شيخ موسى عردون لقى سوق بتي مقالة برعو يضوصي دا بدي بمحابيس تكله يعني وسيدان قبشدي سقيدا كوح وراق وقلان شيا waxaana lagu soo eedeeyay inuu dhaliilo xukuumadda iyo fidinta dacaayada ka dhan dugsiga abaarso ugu dambeeyna waxa uu dhacay xukunka Coldoon 4 bishii 7 2019 waxaana lagu xukumay 3 sano iyo 6 bilood
ixtiraam la'aanta sharciga ayaa aafada ugu weyn ee halkan taala aan dib u eegna sida uu dhigayo qodobka 25 ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu qodobkani xaaraan ka dhigaya qabashada qof aan gacanta kula jirin fal dambiyeed ama aan loo haysan ogolaansho garsoore taas bedelkeeda dadka la qabto 99% maaha kuwa soo qabashadoodu ay waafaqsan tahay sifaha sharciga waana kuwa loo adeegsaday amar awood sheegasho oo baalmarsan dastuurka geesta kale waxa isna ku cad qodobka 27 xuquuqda qofka xorriyadda laga qaaday taasoo uu sharcigu siinayo inuu sida ugu dhaqsaha badan xaq ugu leeyahay la kulanka qoyska iyo qareenkiisa isla farqada labaad ee qodobka 27aadna waxa uu dhigayaa inuu maxbuusku xaq u leeyahay in muddo 48 saacadood lagu horgeeyo maxkamad taas bedelkeedana waxay ka xasuusinayaan inay jiraan maxaabiis 48 saacadood ha joogtay xidhan muddo ku dhow 5 sano xukun la'aan isla qodobka 29aad ee dastuurka ayaa isna dhigaya inaan laga samayn karin baadhis iyo qabasho toona aqal la degan yahay la'aanteed haysashada ogolaansho maxkamadeed tan bedelkeedana waxaa loogu daataa aqalada amar la'aan oo ciidanka loo yaqaano RRU-da oo laga leexiyay sifihii loo aasaasay ayaa saqda dhexe dadka guryaha kala baxa waxaana marar badan dhacda dhibaato dadka naftooda iyo maalkoodaba soo gaadha xilligan oo kale Soomaaliland walaw dhinacyo badan gudcur ay ka gashay haddana godadka ugu madowkan ayaa kamida cadaaladda iyo garsoorka